السلام عليكم. مقعي Mowliidcube waxaa idin sharaxayaa casharkaneeto anigoo configuration ku sameynayo PAP with PPP with PAP. waxaan isticmaalaya first static configuration ayaan sameeyey. routeradii waxna waa isgaarayaan. waxaan rabaa marka inaan sameeyo inaan serial interface kan intaan bedelo kabacdi aan configuration ku sameeyo point to point protocol PAP point authentication protocol. marka waxaan sameynaynaa waxaan tegaynaa routerka aan tegaynaa enable configure now username R2 which is can R2 password and learn how to set password Cisco على interface midka serial qanita aan ka soo galeyno waa root 1 waxaan leeyahay encapsulation point sida ujeedin waxa waaye down u noqday. sababta down u noqdan waxa waaye marka hore static aan ku configure galinay marka waxaan bedelnay interface serial kana bedelnay marka hadda wuxuu haystaa meeshan oo point PPP ah iyo into HDLC high level data control. marka configuration kana sii wadana xalena marka PPP authentication PAP حلنا مركا PPP حلنا هاي question mark عسوق هذا PPP كلا no PAP عسوق هذا أنا question mark دنا سنتي على هاي username سنتي username متخصص R1 على password Cisco. وصلنا كم أوجد بين كلا WR كونفيان وصف كرسنا هذا متكلا انتجينا روتر كلا config terminal على user R1 password Cisco على encapsulation على PPP علامة السؤال على no okay هكذا interface serial 0/0// وكان كلام استعمالنا encapsulation على مركة PPP على مركة PPP authentication على PAP على على PPP PAP على سنتي على which is R2 هاي password على Cisco. exit على marka status kiisa abo noqday waxa waaye down oo ahay marka maadaama hadeertaanita ay wada xiriiri karayaan
marka waxaan sameynaa horta save gareeya exit aan leeyahay wr waxaan leeyahay marka way xiriir karaan kanaan tagaa marka pc-ga pinkan soo leeyahay computerkan kale waa pink 172.1.6.1.15 shay waa xiriir karayaan reply first ka helnay sida ujeedin okay kana hadana fiirinayna inuu gaari karayo kaas kaleeto waxaan leenahay pink aan leenahay 192.168.1.100 saa ujeedin reply ka helnay marka waxaan sameynaynaa waterkan gudihiisaan gelinaa showrun sida caadada ahayd waxaa idin soo dhigaa meesha sida configurationka ugu sameeyay inta idin dhiga kan kale hadana idinku tusaa qaacidada aan raaci lahayd haddii lacala isku daydin showrun mumkin asina sida ujeedin aan staabyada aan raacno waa kuwaanaata marka waxaan ka bedelnay marka hore statica ku configure gareynay kadib waxaan bedelnay serial interface sida waxaan ka bedelnay PPP with PAP marka waxaan umaleynaa cashirka inuu aada u fudud yahay straight forward waaye sida ujeedin configuration very easy waaye waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen wixii tala iyo tusaale oo wixii aad wax ka fahmi weysin commentiga igu reeba waxaan ka codsanaa inaad like share subscribe saarteen la wadaagtiin walaalihiin ama saaxiibadiin dadka danaynaya inay wax ka bartaan IT-ga waa walaalkiin Mowliidcube sidan cashirkiisa kale waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wala kulanta